السلام عليكم ورحمة الله وبركاته للي قالي أنجا على كسو دو هذا جنال كينا فرطونها بفمي لقلبي فرون إن يتسافي مركو غوريس جنال كأداويني سدويا سبسكراب سي غنبلال كفروس دا واركتد فرطونها بفمي ما شاء الله وللي قالي أنجا على هاي دمانتينا واني جعلها ميل والبد منك جوكتين ما أنت برمامش كينا رالو قد كستو يا وحي روحا انت سمينا برمامش كينا مس موضوع عين وحو كساب سيان رالي جيلين هيي فرتون وحيرا الجلينيسا محيرا الجلينيسا وحيرا الجلينايا مركا أرتيد محي هديتي شلي أي فيديو صادقاي فيديو قص إتهاي جبر دكتور جيجا وبيحي توريس جيجا وبيحي كله إني ما وبيحي سنة لكن أنا توريس وبيحي كودا توريس هذا شلي صادقاي وعرمه ير يرعيون وجقد كشي كينيسي صادقاي سامهن مركا دت بدن أي meshan kara la gareenaya marka raaligelin marka aragtid fortuun hab video soo sameys oo raaligelin ku qoran jeejo ha isdeen fortuun aday ku soo raaligelis video ka dhis ila sii saawin ordin ha fiirsan adi maahin kalaaxo adi raaligareen oo aniye because adi maxaa ku raaligareena ana adi shal yaa ku soo raaligareebo video dambe markii kuwaaniye oo no ku jaffay raaligareen oo ku dhamaystir aba jamla jidkad furta allah waxa dhacani toosun hadaa xanaaqdid aad kullatinne raali noqo wala shee waxa raali ahayn moowadi baani raali noqo seeno hal wajin qasal laba la wajin kasaay wax soo sheesheeg iyo wax ii soo sheeg iyo wax is kasaay walaal macaani kooda marka meesha waxaan kraal gareynayaa ilmo saqiir janaalka ay ku xiran hooyooyin uur leh siib hooyo uur leh soo dacwooti zaaid ayaa kraal gareynaa wixii tirfurtuun habi maalinta walcay ilaa hadda ku dayo yaa waa dhalar waa cunuge tiro cunuge waa xaroom ka sadan barta furtuun habi waa tan aynaan dhaho waxaan xunka asoo galiyas iyo leex jeetir marka balan iyo axdi waxa ka qaaday asxaabta ku xiran fortuun habi family oo qiimaha iyo sharafta leh oo ciziga iyo sharafta ugu barteen dhammaantiin waxaan idhahayaa kun iyo kow jeer raali noqda ku raali noqda kalaamullah 194 ayaan igu raali gelinayaa miyuna wax dhibaaya ayaa soo saaray wax dhegihiina u rabin qof indhihiinino arka aan rabin ayaa soo saaray dabcan because aad ba usoo calaacsheen aad ba usoo khayliseen taas waa markii weligay video aan sameeyay raali gelin ma ka bixinay oo shacabkayga laakiin inaga waan raali gareynayaa inuu waxaan raali gareynaa waxa tiin asxaab igu qaali ayaa tihiin ma fahmino marka baayle inaa raali gelin ma qashid taas oo fakani mar labaad isku soo celi ya shadi raali gelin rabti shali aasi video waka saa waa raali geliyay raali gelin uu baahno because jamnid faariq qabsi markii aan dhaadi xanaaqdid aan rafadid fadhiise raali noqon ku dha marka asxaabteeda qaali aan jecelahay wiilal badan niman badan oo mas-uuliyad ay la soo hadleen yuna waxa sireega day ayay dhaheen ciyaal hooyooyin gabdhaha dhalinyarta sharafta leh kulli waxaan nahanaga day waxa soo kale marka maanta waxaan ii ballan qaadayaa iyo dambe oo xun oo wax xun ka sheekeynayna mise qof wax xun afkii soo mareen inaan i soo sheegan fahmino marka raali noqda raaligiina janaku ahaada teeda kale maxay ahayd walaalahayga qaaliya aan jeclahay meeshaan waxaan rabaa asxaabtu waa raali geli soo maahan meeshaan waxaan rabaa marka gabadhii tutoreysa jiijo video ayaa soo sameysay bay istaag ii fadhiya ku dhaca lay maxaa lays maxay ahaydeetii laba su-aal ayaa waxaan rabaa video ayay soo sameysay tutoreysa jiijo marka inigu waxay dhaadeen ma video xun soo qaadin video sim soo qaadin kar reaction ku bixin kar wax ay sheego salaam bixin shalay aan jana ayri ya weesi dad oo soo baraan ina wax xun iska sheegaa oo ku dhaa waxas waa wax jira waaye waxay ku dhaqmeen waaye dhoy midama wabillahi tawfiq wala lay qali aan jecla xumaan madayn habi mar waliba waa faraxsanahay farxadeeda ayaa anay ka talaya iyo caafimaadkayga dee qof farxad iska ma dalayo marka su'aasha aan wado laba su'aal ayaa waxaan rabaa inaan ugu jawaabo video dheer soo sameeyo si xakaar isu istaag to fadhiisa tamar safar qabta camale laakin in malaa yaryaa oo aan la malay ka jawaaba lamadii ag jawaaba wixii tiri videos la eryar leba mugu erximaaya dhegeysta waxay dheesan leh meeshan waa isla joognaan yaadi nairobi isla joognaan waa ujeedin waxay dhaaday fartuun nairobi waa iskula joognaa ayay tiri ma rabo marka waxyaalaha dheer ee sheegtay iyo waxyaalaha xun in ka hadlaysay in aan ka hadlo yunoo anay wax badan iyo sheegtay aniga halka su-aal ee ku hadashay waa ka hadlaa markii dhoo waan fisiraa falanqeynaa markii dhoo hal videonga dhigi karaa daafayuus u baahanahay ma fahmino t
qiyaada kalma barabi because aniga waxa way waana leey wadi boyna markino dhicisho la dhahay sasday stack fadhiiso camera la damina ana wax u jawaabi kowde ya wa is dareemi kartin intii ku socod intii fahmiina markino salaam baan igu daro ween eh marka walaalahayga qaali aan jeclahay su'aasha ka jawaaba waa arabta iskuul joogna ay tir abaa iskuul joogna isli bahal kima ugu gada baa gadi baasiye kanini ma laysi ugu gada social media ma ku gada mis isli aan ku maana ku wareejay bikas iskuul joogna micnaa aan isla u fahma saaxiibey niks u fahantay commentay ugu soo qoro iskuul joogna waxa ka bado ya wa iskuul joogna waxa ka wado tutorial sidii jaqooto qoto iso jawaaba bikas markii iso jawaabti wa fahmi karaa bikas ana miskeen taa iska amurtahay halka xijaab ku feeyno soo noo wasu xirbi markii iso jawaabo iskuul joogna ay tir ergas bis ay arabay inaan ka jawaabo وتاني محي هديت وحاك الجواب بروا فيديو جيلا بلاو إلا قلت ما جي جواب فيرصة دي فهمي نو فيرصة أنا كرات سد إنه يسو جواب يسو وغاي بلاو إلا قلت ما فيرصة دي قلت ما وحي شاقة سحشيكتو لكن وحي يوكو فرحة بنا إنه إتاقر تأيق الدم بيسو آيا قرطي كيب قوين ورق سعو آيا قدها آيا محي هديت وحاد هذا قف وقال آيا تها آيا إذا هذي قف قيمه يمركو يقانو madax ina saarta ma hay aanu dul ma dhig saaxiib allee cisig ayaa ku dhahaaya malayga markii inta xumaan aan soo sheegtay halka wanaag aan yar aan sheegtay inuu baabiyo iyo inuu xumaanta badan wanaag yar ayaa ka qiim badan ayaa la dhahay jeejo ma fahmino marka wanaag yar ayaa aniga isdeegaad marri qof igu qaali aad tahay fartan habiyay aan is ishinaani aad walaalahay yaa isku sheegay sidaan ma arkino waxa waan ma fahmin baani laakiin markii dhahdi fartuun qof igu qaali ah tahay ya nakala wad markii tiri waa nakala wad aan u dhahay gaariga ee gaariga sasas u qallay saacadan la bilaaw fahmino marka ma sha Allah waa kuma santa horta qof iyo inta ay garatay qiimeega aad aan garatay wixii soo caay tanta wixii wax soo sheegtay wixii istaagta oo fadhiisatay habar sokor qabta ku dhahay shamar waa ka tiri wa istaagta oo fadhiisatay waa ku xumahay I'm sorry iga ku kariyay laakiin raal gelinta buuxa waxay ka socotaa waxa ta walaale macaane wixii aad sheegtay ani firkeya ku dhaad dad badan ay iga xanaaqsan oo muxiid asxaabtay marka asxaabtay waa raal galeenaya waxa dhahaya asxaabteeda qaaliga aan jeclaa ka raali noqdo fiidiyo gashali muxiid heedet aad iyo aad ayaan raal iga qaaliga aan jeclahay raal gelintaas iga qaata balan ii axda ayaan igi qaad maanta baan waa awoodaa gabadhaas fiidiyooga ii soo jawaabtay bilaaw ila ultimina niishida bilaaw ultima maxaa niishidaa aba kagackaga yacakow aa ku jiro waxay lahaayee marka bilaaw ila ultima shida karib diin la yaacadalaana ma usoo galay social media ani koob haddii la dhaho laba lagu dar saddex ayaa imaanays saddex afar ayaa imaanays afar shan ayaa imaanayso oo waxaa ka wada oo jawaabe eh marka ma jecli weligeena qofku masqajaamin nolosheedana qof afaariyo kuma darsanin marka alxamdulilah washukru lilah ولا إله إلا الله والله أكبر وأني بدأ ما يستري ما هذا إلى سبنات شرفتي عزة إيد إيه موجسة يقول هذا قف يقول قال آيات ينو قف كوكو قال وقف قيمة له قيمة هي جوا جرت قيمة سنت إما قيمة هي ميسانت أت أي كلام هاد علينا يا أنا جرى لجلنت أصحاب تايا كوس عطا لا وضع إرقة جبابة يحتان إسلي أي كل جوجا يتري وحكة وضع إيش أشيك هدير بتنا هنا وحس كل جدنا إيش أشيك وكو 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 وضع هذا لنا عريم هاسيتي تاذا كلمة هذه ترى أصحاب إسلي أس كل جوجنا إيش أفافهي أم كسوي من جو بركاسيتي محاكلو كحجينا الله مستعام يا قيمة هي جي وقت أنت سنا كجبابة يا فيديو جان أسمي ومس مينين إن أي سؤالها قار إبي ديني سيو إن كجبابة ما شاء الله مرك والله بلا تلا حاله تحدي لا نو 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 ani waan waani gabadha waxyaalo qaldan waa ku garbaashay baa maaha inoo waxyi qaldan waa sheegay soomaan marka aan wax xun kama sheegin macaaynin sibkeed iyo asarkeed iyo firkeed iyo faraceed macaani maayno laakiin waxaan la waxaan iska dee mustaqbal kuma way diidi maayno waxay tiri fartuun marka waxay dhaaday ay ugu mashquulinay bulshada ay u soo jeedinayna camal waano inuu galbadeed tiri waa kaa kala waday waa kaa dhaafay mana ku waaninaye marka walaalahayga qaali aan jeclahay intaas waa fiidiyogeyga
معنه هذا نوحي تهاي إنا بقول كي بقول إني نيرة الجلية يجبر أس إنا أشجع إنا أسكت كل جوجا وليبا أحل دونت إباهن كرتيد إتاد كلا قيمة هاي قيمة سي إنا كاجم هذا الفيديو هذا دل لا بس إرلي بكلمك أنت كلمة ما بيمسعني ينوم بيمسعني ما كسر أنت كلمة بأقان بوستاج سوى في دي سنة سبع وكمل بدا بليز مالو بدا والله وبالله وطلع بدا ما أقان بدا سيدي إنا كذا شاء تاعنا عمل أدرم ويا بدا وحبلي بقى فاهمينه مركا مسوي جواب يا ده هذا محاك مسوي جواب تاعي وحمة بكلين بيكوس بحارب تقدر مسوي شيء جنباني مركا كيف جوين هرو سرعة وحواي وكرم هاي وحيا لقاركود أشياء جسينة وليس فيوس يعني ما رفته والفل لله الحمد إلى هيو فأبى يا عم بحن لكن شرفتي عزقة وقلبي جي كان مرك أصحابتي قال لي عن جعل دمنتين وأني جعل مل بدنه كجفتين مرة واد إمر ستحد إمر أفراد وانير على جرينا يا جودة حاملة مسكين تا I'm sorry فيديو قاسيتنا هدول عنو قال رشتوا هذا الجار واقع بحنا بعد الليلة إن شاء الله هذي لا يكره النقطة أصحابتي قال لي وانير على جرينا يا وصعد يعني ده يا دمنتينا أنت بدنا كنول وحن نقصي تجاي عن جو فرتون هبي فميلي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.